إيه هرت سيري لافعارات بحالة وحلف لافعارات بي مريسة بسبب إلا إسكال لايو لكن وحردين شاقيا من نقوم دون لافعارات sila mid sidii odayaashu hadli jireen maanta markaad hadasho dalbato wixii dawladdu dadka ku laysay inay sheegto lagu sheegi waayo maxaa kala dhici kara sameyn kartaan aqal gar hanki sheer kala yiraahdo maanta waxaan u cadeynaya waqtigi wax la isticmaali lahaa joogta gar hanki wax leeyahay beesha gar hanki ayaa hadda ku dhawaaqday in ay ku biirayaan markaasina ay iska dhicinayaan rajiimka Muuse Biixi iyo sidoo kale in ka ahin suldaanka guud ee beesha Sacad Yunis ayaa hadda warbaahinta la hadlay waxaana jirta waraaqo qoraal ah oo saacadii hore ee maanta soo baxay kuwaas oo sheegaya in ciidamada beesha Garxajis ay ka codsadeen dawladda SSC qaatumo in loo furo tababaro ay kaga duulaan nidaamka dhigyacabka ah ee Muuse Biixi in ka ahin sidoo kale xogtan waxaan idin kula wadaagi doonaa suldaanka Garxajis oo ugu baaqay ugu dambeyn beeshiisa Sacad Yunis iyo guud ahaan Habar Yunis ba in dagaalka lagu biiro oo la iska dhacasho isagoo Sacad min kawle waa inoo dhamaatay xilligaana dagaal ayaynu diyaar u nahay SSC ayaa markaas sheegtay inay ka fiirsan doonaan inay toobaraan ciidamada ka soo jeeda beesha Garxajis kuwaas oo duulaan ku qaadi doona nidaamka dhigyacabka ayna biixiyo sidoo kale inay ka hayn hadaba dhamaantii si degan u daawada muqaalkan dhamaantiina waxaan idin ku codsanayaa inaan muqaalka meel fog gaarisan Darwish TV na subscribe saartaan kanaalka furtaan kuma hasanidina daawasho wacan suldaanku sidoo kale wuxuu ka hadlayaa duulaan shalay oo Muuse Biixi ku qaaday deegaanka degmada Ceelafween halkaas oo lagu qaarijiyay dhalinyaro Garxajis ah kana siya Habar Yunis iyadoo markaas ina kaahin uu ragaasi adeegsaday waxaana uu cadeynayaa in tabti laascaanood kale gumaadkii laascaanood uu iyaga iminka ku socday daawasho wacan dhibaatadii deegaanka hore uga dhacday iyo wixii ra'yaha ay ka qabaan bay ka hadlayeen dabadeedna waxa la yiri ciidan uun baa marqulad magaaladii lagu soo fasaxay waxa la yiri laaya qaqabta wixii aragtaa qaqabta waayahay ciidamada Soomaaliland baa magaalada lagu soo fasaxay la yiri dhalinyarada qaqabta dhalinyaradu deegaan ahaan beesha Sacad Yunis baa u dhasheen meesha ay dhex u qabsanayeen meesha yiri bay ahayd meel kale lama tegin safshad iyo meedib kale ay cid u geystay lama jirin dabadeedna gaadiid iyo ciidan uun baa lagu soo fasaxay oo waxa la yiri fadhax baa u tihiin waa gartay magaalada xisaab fara badan baa lagu furay oo tekniko iyo qoryo yaryar baa leh ilaahay fadligii gabadh baa fasaastaasi ay xaleeshay gabadhaasi xalay bay dhimatay ilaahay ha u naxariisto gaadhina waa ka haysteen ma gaadhi shacab baa gaadhigay ka haysteen gaadhi haa ma gaadhi shacab waa gartay saasaas in duuri socotay dabadeedna mar dambe uun bay suuqii adigu waayeedii wax ku soo baxeen oo lagu qaydiyo berigaas uun bay adigu suuqii dib uga baxeen arrinta gabadhaasi way dhimatay xabad baana ku dhacday ciidanka dowladda ee meesha soo galay baa la kidayay waxa la leeyahay cidba ciidanka soo dhistay ciddaasi cidda ay tahay ilaa hadeer lama yaqaano ma waayeel baa ma madax ciidan baa ma maamul degmaa la garan maayo cidda ay tahay ilaa hadeer la garan maayo ciddii soo dhistay marka horta kow waxaan u leenahay dowladda ciidankan soo dhistay marka hore waxaanu ka rabnaa cadayn sababta ay ciidankan magaalada loogu soo daayay ee loo yiri laaya fadka ma kii lafcaanood ka dhici jirta oo kale weeyeyday inta ciidan layska soo fasaxo oo magaalada lasoo geliyo layidhaahdo fasaasku casriya waxay qaadanay toban qaadatee taasi dee islaamnimona maaha dadnimadana maaha dowladnimona maaha marka dowladda horta waxaanu ka rabnaa kow marka hore inay cadayso sababta ay dadkan u weerartay ee u laysay marka labaadna waxaanu rabnaa gabadha tani way dhimatay ilaahay ha u naxariisto iyagaa dilay ciddii dishay bay inay keenaan ilaa iyaga ciidankan soo fasaxay waana ciidankoodii
لبدا أخيمود وحنو كردنا دولده إلي كتشو أبتو ووحاتي كل آن لك أنتو ربي قبدا بسينا أي كيران هنبو واهد الأوران مينو قفكار وما حيصنو دولده أساد بشي إيا عيش بشي دي إياقا إسكرابوري دوني وحن لنا ربي إن أنت بسينا توفارة طبقتنا كوحما دولده ثلاث أيام اللي أنا انت اهو قوصرينو وحدراته اهو قدو قيسينو قيلا فالاهو قاينو مدنب مجيرو وحامسة دولة دكربنا لابدا سؤالوك يا اهويكي كلا اهو دختها طبال إلا يبسوك الوقتو بس كيجانا اهو انو مكا مزوريتو رقادو انت اي شوابتا شوابها عدينا سدولو إلا انو بس كيجا لك عانتا قبلو اهو نرجلي رقادو اهو إلا لنو ayaan leeyahay guud marka waxaan arinta ku soo gaabinaya dowladu si dhakhso ah ay u jawaabto annagu inta aan galeeyo waxa inayna ay jawaabayaan haday jawaab waayaan la deeyay inta Allaah yaga yaqaan laakiin waxa la yahay sabab la'aan yaa ma iskaga kaayo layne waxaan lagu leeyahay ma la sheego عقل سيقود ديغان كاغا سيقود عقل ديغان كاغا مركا لغاي ما دو ارداغا اديغو عقل كوتاهي كسوكو سيقود بيشاد كسو جيدوه غرحاجيس ودهرادو اي دورشكو دونيان بيدالك كردغان دورشير دادبا لغالاي مركا ستوقف لدلوحة موقتين وضيال لقميتك بيشاد اديغو كسو جيدو ورباهين تكسو موقدان ايغول الدولدو هسوحة دي صددكا وحياي كلاي ساي سيلامي دا سيدي وضياشو هاد لجرين ماانتا مركا wixii dawladdu dadka ku laysay inay sheegto lagu sheegi waayo maxaa kala dhici kara sameyn kartaan haaqil يعني أنا حبط بانو هينا مكا لكن وحن لا رحي أنا قمها يدا بالتالينا إلا إنت آن كنت قارينا لكن هذين نقطين وحن لا أدين وقالو يوحي مكا آن يارينا وقت شرعنا وثنجيرنا دي ليلة وحن كلو شيء يا درحكي صغير كلا يراهبو إن بطب بانو أنا وحبط يصنين يودون خارنين حبط نرالطع يؤان يودون خارنين وحن نطبنا حبطة أنا أقول عسى أنت يا رب بدل الدنيا تبيني سبب أتاح إن بدن واسا مرني إن بدن بانو دعمها يا قديم الله من إن بدن بانو وحن أو عام إسلام هاي دبتك إيه تلك بحران بيوكينا يعني عام كور وريدي ما أنت وحنو عطينا يا وقت جيو حليس لأ إسكعني لهذا شوكته قال حاجز وحن لا يا هاي ودري عينو دورني ودي سياسي يا بينو كوكي ودي لقان ودك دنتي كهبشة خلص من يوامي وعن كده وش هي ابي بدي بتاع تعالى يو لين صادت كلا يسكلا ينا يا اي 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 بي ويسو ما انت دور ايسا انا يدب هرية لعالة دو سارة يسكب كاتو وعن لا يهي ودي سودة وينا نوكا على يا ايه نبتا الى طول فعلا عن سطر